kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaan badda wadayaal, halkani waa Gra TV ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey qodobada xiisaha leh ee aad wararkeennan ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo midowga Yurub ka diiday inay dib uga laabato dacwadda kiiska badda ee Kenya kala dhaxaysa laguna xalliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ, khubro caalami oo Soomaaliland kala shaqaynaysa habka ugu fudud ee ay aqoonsiga heli karto beesha caalamka, iyo lacaga xad-dhaafo ee xukuumadda Soomaaliland u qorshaysay, wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda oo qorshe ka dhana madaxweynaha Puntland ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyo kulamo shaki badan abuuray oo ku dhexmaray. Sidoo kale wararkeennan waxa aad ku daawan doontaan madaxweynayaasha Turkiga iyo Mareykankuna waxay shaaciyeen inay xal u helayaan khilaafkooda hanjabaadda gaadhay ee ka curtay iibsashada Turkiga nidaamka difaaca cirka ee 0 loo yaqaano. Kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto waqtigaagii salaadda iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad soo gudato waajibaadka leh. Aynu ku bilowna ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa midowga Yurub si cad uga diiday dalab ay ula yimaadeen oo salka ku haya inay dhexdhexaadiyaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo si weyn isugu maandhaafsan kiiska muranka badda, waxaana markaasi ay midowga Yurub Soomaaliya ay ka dalbadeen inay dacwadda kiiskaasi dib uga laabato islamarkaana lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda. Dowladda Soomaaliyana ay gudbiso qoraal ay ku maxkamadda cadaaladda adduunka ugu sheegayso inay dacwaddaasi ka laabatay dabadeedna ku xalinayaan murankooda ka dhexeeya labada dal, waxaana warqad ay gudida loo xil saaray arrintaasi u soo direen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya ay ugu jawaab celisay in talabadaasi ay tahay mid aan macquul ahayn, isla markaana aanay ku dhaqaaqi karin go'aankaasi. Sidoo kalena jawaabta ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya midowga Yurub ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay tahay qadiyad masiiri ah oo ay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, iyaguna aanay go'aankaasi keligood iska qaadan karin saameynna ay ku yeelanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halcelinteeda waxay ku caddaysay inay ku qanacsan tahay go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda ICJ, isla markaana ay ka warsugayaan go'aanka ay soo saarto maadaama oo Kenya aanay ka qayb gelin dhageysiga dacwaddii ay ku soo bandhigaysay difaacista baddeeda. Soomaaliya ayaa waxay tilmaamtay in dalabkan ay sidoo kalena ka diiday dowlado waaweyn oo sidan oo kale ula yimi kana codsaday in kiiska muranka badda laga saaro maxkamadda laguna dhameeyo dibadda, waxaana markaasi ay sheegtay in qadiyadan ay ugu jawaab celisay inaanay ahayn waxyadu keligeed ay leedahay masiirkeeduna ay ka go'aan bulshada Soomaaliyeed. Kenyana ay muhiim u tahay markaasi inay ku qanacdo go'aan kaste oo maxkamadda ka soo baxa. Diidmadan cad ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku soo beegmaysaa xilli maxkamadda cadaaladda adduunka ay ku howlan tahay in kiiskaasi ay ka soo saarto go'aamo xal u noqon kara muranka labada dowladood, waxaana xasuusin mudan in fadhigii maxkamadda ee dhageysiga dacwaddan aanay goobjoog ahayn Kenya, isla markaana iyaduna si cad u diiday inaanay ka qayb gelin maadaama oo laga diiday dalab ay u dirsatay oo ahaa in dib loo dhigo dhageysiga kiiskan. Waxaana sidoo kale maxkamadda ICJ waxay garmaqalkooda ka dhageysatay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo bandhigtay sababta kalifaysa lahaanshiyaha badda iyo inaan Kenya laga iibin badda qayb ka mid ah. Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddo dheer waxay ku muransanaayeen qaybo ka mid a xeebta Soomaaliya oo Kenya ay ku andacoonayso inay leedahay, halka Soomaaliyana ay ku taagan tahay go'aankeeda salka ku haya in xeebtu iyadu ay leedahay ayna ku qanacsan tahay go'aan kaste oo ay soo saarto maxkamadda cadaaladda adduunka maadaama ay tahay tayadu ay u gudbisay dacwadda. Kenya ayaa geed gaaban iyo mid dheerba waxay u fuushay sidii kiiskaasi looga saari lahaa maxkamadda looguna dhammayn lahaa dibadda, taasoo iyaduna Soomaaliya ku noqotay waxaanu cuntamaynin. Go'aanka maxkamadda ICJ soo saarto ayaa noqonaya go'aanka kala xadaynaya labada dowladood, walow maxkamaddu aanay lahayn awood fulineed oo go'aamadaasi salka ku haya.
sidoo kale Kenya ayaa u muuqata mid aan ku qancinin go'aamada maxkamadda maadaama oo difaacisteedu ay tahay inaanay kiiskaasi dacwo dhageysigeeda qayb ka ahayn horena ay u diiday inaan laga dhageysto garmaqalkeeda muranka kiiska badda ee labada dowladood u dhexeeya iyo go'aanka dowladda Soomaaliya ku diiday in kiiskan dib uga laabato ayaa xumeeyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey labada dowladood iyadoo xitaana sababtay in Soomaaliya ay xiriirka u jarto Kenya haddana waqtigan labada dhinacba waxay isla fahmeen in dib loo soo celiyo xiriirkoodii dhowaan ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Kenya u gudbisay qaraar ay ugu sheegayso inay dib u furan karto safaaraddeedii ay ku lahayd Muqdisho iyadoona la filayo in dhowaan ay si gaar ah u kulmaan madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in dhowaan uu baxo dalka Kenya suula soo kulmo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta ugalana soo hadlo xalinta khilaafkan u dhexeeya labada dowladood iyo weliba in Kenya ay ku qanacdo go'aan kasta oo maxkamaddu ay soo saarto Kenya ayaa dhowaan iyaduna waxa ay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya iyaduna ku andacoonaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiim tahay inay u fasaxdo deegaanadeeda inay soo galaan qaadka miroogo loo yaqaano oo ah isha keliya ee dhaqaalaha ka hesha Kenya waxaana taasi markaasi Soomaaliya ay noqotay mid ay diiday iyadoona weli ku adkaysanaysa in deegaanadeeda laga mamnuucay qaadkaasi ka yimaada Kenya Kenya iyo Soomaaliya oo khilaafkooda curka isku shareeray ayaa sidoo kalena waxa fashilmay dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafkan labada dowladood u dhexeeya ee ka curtay markaasi muranka badda Soomaaliya ayaa garmaqalkeeda waxay dhawaan ka difaacatay maxkamadda cadaaladda adduunka iyaduna sugaysa markaasi go'aanka ka soo baxa maxkamaddaasi shacabka Soomaaliyeed ayaa iyaguna si weyn waxay isha ugu hayaan go'aanka ka soo baxa maxkamadda iyo weliba sida ugu fudud ee u noqon doonto mid lagu hirgeliyo lana fuliyo go'aamadaasi dhowaanna waxaa ahayd sidoo kale Kenya kadib markii ay soo saartay khariidad ay markaasi ku soo gaabinayso dhararka xeebta Soomaaliya oo ay ka dhigtay 3,052 kiilomitir halka ay markii horena xeebta dhararkeeda uu ahaa 3,333 kiilomitir waxaana markaasi taas ay u muuqataa mid Kenya ay qayb kaga qaadanayso xeebta Soomaaliya walow aanay noqonayn mid u hirgelaysa Kenya ayaa sidoo kalena adha kale la tahay arrintaasi waxa ay dhowaan bilowday duqeymo diyaaradeed oo ay ka geysatay gobolka Gedo taasoo markaasina si aad ah uga cadhaysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya kana gudbisay dacwad ka dhana Kenya oo ay gudbisay golaha amaanka kana dalbatay inay Kenya markaasi raali gelin iyo magdhow ay siiso bulshada gobolka Gedo lama garanayo xaalka labada dowladood sida uu ku dhamaan doono iyo halka ay qadiyadani saldhiga doonto iyo sida Kenya looga dhaadhicin doono inay ku qanacdo maxkamadda cadaaladda adduunku go'aamada ay soo saarto ee salka ku haya murankan muddada dheer ka taagnaa xeebta una dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Gra TV iyo balimi kara aynu eegno dhanka iyo Soomaaliland iyo dadaalada ay ugu jirto inay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka xukuumadda Soomaaliland ayaa waqtiyada dambe waxay u muuqataa mid boodhka dib uga jaftay dadaaladii ay ugu jirtay inay beesha caalamka mar una ka hesho aqoonsi buuxa waxaana dhowaan ay qaaday tallaabooyin hor leh oo markaasi ay u doonayso inay ku dardargeliso howlihii ictiraaf raadinta si uu marun calankeedu uga dhexbabado xarunta qaramada midoobay xukuumadda Soomaaliland waxay magacowday sida xogaha qaar ay sheegayaan wafdi isugu jira wasiiro aqoonyahanno dhakhaatiir iyo khubaro caalami ah kuwaasoo Soomaaliland kala shaqayn doona habka ugu fudud ee ay ku heli karto aqoonsi beesha caalamka maadaama ay tahay dadaalada keliya ee markaasi ay ku hawlan tahay 30 sannadood ee ay jirtay ee ay ku doodayso inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale khuburadan caalamiga iyo guddidan xukuumadda u magacowday raadinta ictiraafka ayaa durba waxa ay bilaabeen shaqadoodii iyagoona diyaarinaya dariiqyada ugu dhow ee ay u mari karaan arrintaasi sidoo kalena khuburadaasi caalamiga oo isugu jira sharciyaqaano iyo diblomaasiyiin hore ayaa waxay ku hawlan yihiin sidii dalalka caalamka ay uga dhaadhicin lahaayeen uguna qancin lahaayeen in Soomaaliland ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa nidaam dowladnimo muhiimna ay tahay in la siiyo aqoonsigeeda khubradan waxay dalalka dunida u bandhigi doonaan in Soomaaliland ay tahay goob nabdoon islamarkaana ay leedahay ciidan lacag iyo nidaam dowladeed oo u gaara
sidoo kale muddadaasi ay jirtay ay qabsatay dhowr doorasho oo u dhacay qaab xor iyo xalaal ah iyo waliba nidaamka hal qof iyo hal cod ah kuna soo dooratay madaxweynayaal isbedelay golayaal deegaan iyo waliba golo baarlamaan guddidan iyo khubradan ayaa lugtooda ugu horreeyay safarkooda waxaa la soo wariyay inay ka bilaabi doonaan dalalka geeska afrika oo markaas u arkaan inay tahay goobta keliya ee marka hore ay ka bilaabi karaan inay somalilan aqoonsadaan iyagoo isku dayi doonaa inay ku qanciyaan qorshayaasha iyo ajandayaasha ay dejiyeen ee ay ku doonayaan in somalilan ay aqoonsi ku hesho guddidan iyo khubradan waxaa ka mid ah sida la soo wariyey wasiirka maaliyadda dr sacad cali shire wasiirkii hore ee arrimaha dibadda wakhtigana ah xildhibaan golad wakiil islamarkaana u tartamaya inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada yaasiin maxamuud xiir faratoon wasiirka warfaafinta somalilan saliman yuusuf cali koore wasiirka caafimaadka cumar cali cabdilaahi bade dr adna aadan ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddidan brofeser burxan brofeser axmed ismaaciil samatar iyo brofeser ismaaciil hurre buuba halka khubarada caalamiga ahna ay isugu jiraan qareenno iyo diblomaasiyiin hore iyo weliba sidoo kale xubno ka mid ah goobjoogayaasha caalamiga ee dhowaan ay dalalka caalamka u soo direen doorashooyinkii somalilan si ay u korjoogteeyaan xukuumadda ayaa sidoo kale iyaduna waxay diyaarisay lacago markaasi ay ugu tala gashay in guddidan ay ku howlgalaan si ay bal inan u soo bidhaamiyaan isha aqoonsiga oo ah waxa keliya ee somalilan ay soddonkaasi sano dadaalka mar uun ugu jirtay inay hesho khubradan ayaa la filaya in kulamadooda ugu horreeya ay ku yeeshaan magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan sidoo kalena waxaa la sugayaa in keliya inta ay imanayaan magaalada hargeysa khubradan caalamiga ee somalilan ay ku soo dartay guddidan ay u magacowday raadinta qadiyadda iyo ictiraafka somalilan somalilan ayaa waxay dib xorriyadeeda ugala soo noqotay dowladda soomaaliya 1918-18kii mey kadib dagaalo adag oo ay la gashay xukunkii wakhtigaasi jiray ee milatariga ahaa ee uu hogaaminayay jeneraal maxamed siyaad barre wixii intaasi ka dambeeyey waxay somalilan samaysatay nidaam dowladnimo oo u gaara lacag u gaara iyo weliba ciidan u gaara oo ay geysay xuduudaha iyaduna intaasiba dadaal ugu jirtay inay mar una yeesho aqoonsi buuxo oo ay ka hesho beesha caalamka khubro somalilan waxay u magacowday guddi markaasi ka shaqeeya ictiraaf raadinta somalilan balse guddidaasi oo ahaa xubno gola wasiiro iyo weliba aqoonyahano reer somalilana ayaa dadaallo badan oo ay bixiyeen waxay sababtay inay ku soo xerogeliyaan dalal badan oo dunida oo markaasi si dhow la shaqeeya somalilan islamarkaana taageera dadaallada horumarineed ee ay waddo sidoo kalena khubrada nimka caalamiga ee ku soo dartay somalilan guddidan ayaa waxay horseedi karaan in markaasi ay ka qayb qaataan sidii markaasi golayaasha baarlamaanka ee dalalka dibadda iyo weliba dowladaha dalalkaasi ka jiraba ay ugu qancin lahaayeen in somalilan la siiyo aqoonsi buuxa maadaama ay buuxisay shuruudaha looga baahan yahay dal madax bannaan guddidan ayaa markaasi iyagoo isku duuban waxay safara ku tegi doonaan dalalka dibadda oo ay markaasi kulamo la qaadan doonaan madaxda dalalkaasi si ay uga dhaadhiciyaan somalilan kula dadaalaan inay aqoonsi hesho waa markii ugu horreysay ee somalilan ay guddi noocan oo kalaa u magacowdo ictiraaf raadinta somalilan iyo sida ay mar un u heli lahayd aqoonsi buuxa waxaana ay ka saamaxaysaa in markaasi somalilan lagu qanco dadaalada ay ku howlan tahay iyadoo rawmucda ugu weyn ee ay ka doodayso ay tahay in somalilan ay tahay dal nabdoon oo markaasi dimuqraadiyada ay ka hana qaaday doorashooyinkii isku sidkanaya wakiilada iyo deegaanka ee somalilan ayaa waxay noqonaysaa doorashadii toddobaad ee somalilan ka dhacda taasoo markaasi u qabsoonta nidaamka hal qof iyo hal coda waxaana dadaaladan markaasi guddidan la sameeyo ay ka dhalatay kadib markii doorashooyinkii somalilan ay dhammaadeen isla markaana ay somalilan yimaadeen in ka badan 30 xubnood oo ka socday waddamo dibadda kormeerayaal la u ahaa si markaasi ay ula socon lahaayeen doorashooyinkii somalilan ka dhacay wiliyaalkaad nagala socotaan waa gra tv waxaynu bartin kaga jirnaa wararkeennii iminkii haatanna aynu jalleecno dhanka iyo puntland wasiirada xukuumadda federaalka ee soomaaliya iyo weliba xildhibaanada golayaasha baarlamaanka
Soomaaliya dhalashahaana ka soo jeeda Puntland ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen qorshayaal halis ku ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, kuwaas oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba awooddooda kula wareegaan xubnaha madaxweyne Dani uu soo xulay inay ka mid noqdaan guddiga doorashooyinka, iyo weliba sida ay saameyn xooggan ugu yeelan lahaayeen arrimaha doorashooyinka ee maadaama oo Soomaaliya u jihaysatay dinay doorashooyin ka dhacaan. Xiguwasiiradan iyo xildhibaanadan xilalka ka haya Soomaaliya ee markaasi ka soo jeeda dhalashahaan Puntland ayaa sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa ku dhex maray kulamo shaki badan abuuray oo salka ku haya sidii markaasi ay xubnahan u dajin lahaayeen qorshayaal halis ku ah madaxweyne Dani, isla markaana ay ku doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan siyaasadda Puntland ee arrimaha doorashooyinka, iyo weliba xubnahan madaxweyne Dani uu soo xulay inay ka mid noqdaan guddida. Kulamadan iyo weliba qorshayaashan ka dhanka Puntland ee ay bilaabeen wasiirada Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ayaa waxaa la soo wariyay inuu magaalada Muqdisho ka abaabulay siyaasiga da'da yar ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu arko inuu caqabad ku yahay siyaasadiisa iyo weliba maamulkiisa hoggaaminimo ee Asad Diyaano. Waxaa la sheegay in xubnahan uu Asad Diyaano ku dhiirigeliyey in markaasi ay dadaal isugu geeyaan sidii ay ula wareegi lahaayeen awoodda xubnahan guddida doorashooyinka, iyo weliba sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen siyaasadda tooska ee markaasi Puntland kaga jihaysan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Sidoo kalena kulamadan waxaa la sheegay in la iskula sameystay xulafaysi siyaasadeed oo markaasi ay hirgeliyeen wasiirada iyo xildhibaanada Puntland, markaasina uu hormuud ka noqonayo siyaasiga da'da yar ee Asad Diyaano oo miisaan culus kula siyaasadda Puntland. Waxaana uu gogol xaad u yahay kulamadaasi ka hadalka arrimaha doorashooyinka iyo isxulufaysa siyaasadeed oo ka dhana Saciid Dani. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kulamadaasi lagaga hadlay sidii wadajir markaasi la iskaga kaashan lahaa arrimaha doorashooyinka heer xildhibaan, iyo in la abuuro isfahaysi ka dhana madaxweyne Dani oo xusul duub ugu jira in doorashooyinka xildhibaanada labada aqal damacsan in xubnahani ay markaasi taageeraan. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in kulamadan u dhexeeya Asad Diyaano wasiirada Soomaaliya iyo weliba xildhibaanada Puntland ka soo jeeda markaasina ay taageerayso filla Soomaaliya, isla markaana ay dabada ka riixayso sidii ay ugu qancin lahaayeen in xubnahan ay gacantooda soo geliyaan si markaasi ay u sababto inay taageeraan madaxweyne farmaajo una sahasho inuu mar kale dib ugu soo noqdo xukunka. Hase ahaatee, waxaa caadi in xifiltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo Asad Diyaano oo miisaan culus kula siyaasadda Puntland iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Asad Diyaano oo ah siyaasi dhalinyaro ah, waxaa dhalay wagaasimihii hore hay'adda sirdoonka Puntland Cismaan Diyaano oo Allaah u naxariistay geeriyooday. Waxa uu xidhiidh wanaagsan la leeyahay taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM oo taageera sirdoonka Puntland. Doorashadii Puntland ka dhacayna saameyn xoogan ayaa uu ku lahaa, oo Asad Diyaano afar cod oo keliya ayaa lagaga guuleystay doorashadii madaxtinimada ee Puntland la ka dhacday ee lagu soo doortay Saciid Cabdullaahi Dani. Doorashadaasi madaxweynaha hadda taliya waxa uu helay 53 cod, halka Asad Diyaano siyaasigan da'da yarina markaas uu helay 1 iyo 3 cod. Qorshayaashan ka dhanka madaxweyne Dani ayaa waxay sababtay in wadnaha farta uu ku hayo madaxweynuhu isla markaana uu walwal ka muujiyay in xubnahaasi uu soo xulay ay la wareegto filla Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaanada Puntland matali doona ay noqdaan kuwa taageersan madaxweyne farmaajo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu isna dhankiisa bilaabay inuu markaasi khadka telefoonada kula soo hadlo mas-uuliyiinta kulamada qaatay, isla markaana uu ku qanciyo in aanay khalkhal gelin arrimaha doorashooyinka si nabdoonna markaasi ay u dhacaan. Sidoo kale xubnihii uu soo xulay guddida doorashooyinka ayaa la soo wariyay inuu iyagana uu ku wargeliyey in aanay marnaba dhicin inay taageeraan madaxweyne farmaajo ee ay dhex ka ahaadaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba soo xulista xildhibaanada Puntland. Kulamadan xasaasiga ee wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ka soo jeeda ay ku yeesheen Muqdisho ayaa waxa ku soo aadaya xilli dhawaanun heshiis laga gaadhay khilaafkii arrimaha doorashooyinka, isla markaana la isla gartay in muddo 6 maalmood gudahooda lagu qabto doorashooyinka. Sidoo kalena dowlad goboleedyadu ay soo magacaabaan xubnaha guddida doorashooyinka oo markaasi xubno ka mid oo 4 iyo 7 aad dib looga saaray guddida, maadaama lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqaalada dowladeed iyo xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Madaxweyneyaasha Turkiga iyo Mareykanka Joe Biden iyo Recep Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay si fool-ka-fool ah uga wada hadlay khilaafkii muddooyinka u dambeeyeyba ka dhex taagnaa labada dowladood ee xitaa sababay in Mareykanku cunaqabatay inuu ugu hanjabo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu shaaciyey in kulamo dhadhala uu la qaatay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ay tahay markii ugu horreysay ee ay kulmaan tan iyo markii Joe Biden loo doortay madaxweynaha 64-aad ee Mareykanka bishii January ee sanadkan 2021.
madaxweyne Erdogan ayaa shir jiraayid oo uu ku qabtay magaalada Brussels oo ka dhacay shirkii gaashaanbuurta NATO ahna meesha ay ku kulmeen labada madaxweyne ayaa waxa uu sheegay inaanay jirin wax dhibaato ah oo uu arko in lagu xallin karo khilaafka labada dowladood balse taas beddelkeeda wax kastaba lagu dhammayn kara buu yidhi wadahadal iyo in miiska la isugu yimaado madaxweyne Erdogan ayaa tilmaamay in wadahadalladan dhexmaray isaga iyo Biden ay kaga wadahadleen iskaashiga arrimaha gobolka xallinta khilaafka labada dowladood ee ka curatay iibsashada nidaamka difaaca gantaalaha cirka ee Turku ka soo iibsaday Ruushka iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa xidhiirkii labada dowladood ka dhexeeyay oo muddooyinka u dambeeyay meel xun gaadhay isagoona sheegay in Joe Biden ay muddo badan ka dhexaysay saaxiibtinimo qoto dheer oo ka horreysay madaxtinimadiisa dhankiisa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhankiisa ku tilmaamay kulankan mid aad u wanaagsan islamarkaana ay rajaynayaan in qodobba ay ka soo baxaan xal lagaga helo dhibaatooyinka labada dowladood ka dhexeeya kulanka labada madaxweyne ay yeesheen oo noqonaya kii ugu horreeyay sifilka foolo ay u yeeshaan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii muddooyinka u dambeeyayba xiriirkoodu uu xumaa gaadhina heer Mareykanku uu Turkiga ugu hanjabo cunaqabateyn dhaqaale inuu ku soo rogayo haddii uu ka laaban waayo go'aankiisa uu nidaamka difaaca cirka ee 400 loo yaqaano ugaga soo iibsaday Ruushka taasoo uu ku tilmaamay inay dhaawac weyn ku tahay gaashaanbuurta NATO madaxweynaha Mareykanka ayaa diidmadiisa qayaxan waxa uu ku sababay nidaamkan 400 ee Turkiga ka soo iibsaday Ruushka aanu la jaanqaadi karin gaashaanbuurtooda isagoo markaasi Turkiguna ahaa talaabadaasi ku tilmaamay mid aan macquul ahayn sheegayna inaanay marnaba ka laaban doonin go'aanka ay nidaamka kaga soo iibsadeen Ruushka dhanka kalena waxa iyaduna xusid mudan ka hor in kulanka Biden iyo Erdogan uu madaxweyne Erdogan kulamo kala duwan la qaatay madaxda wadamada caalamka sida gaara si gaara waxa loo hadalhayaa kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha Turkiga iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo iyaguna xiisadoodu ay meel xun gaadhay walow kulanka labada madaxweyne wax faahfaahin aan laga soo saarin haddana madaxweynaha Faransiiska ayaa qoraal uu ku baahiyay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay inuu doonayo in labada dowladood dib u soo celiyaan xiriirkoodii wanaagsanaa isla markaana ay ku wada dhaqmaan si xushmad iyo qadarin leh Macron ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu ku qoray inuu doonayo inuu hore ugu socdo Turkiga isla markaana la xaliyo ismarwaaga soo kala dhexgalay labada dowladood shirka NATO ee sababay in madaxweynayaal badan oo si weyn u kala afkaar duwanaa isla markaana isayay ay ku kulmaan ayaa waxa lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo salka ku haya gaashaanbuurtooda NATO iyadoo shirkaasi muddadii uu socday laga soo saaray warmuutiyeed guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkeenii Gra TV tan iyo intan mid la mid ah ku kulmayno aad ku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.